habeenimadii xalay waxa hoteelka soo weeyey magaalada Borama lagu soo xiray bandhigga buugaagta Borama Book Fair oo sanadkii 3 si xiriir loo qabtay. Waxaana bandhiggani sanadkani hal gudig looga dhigay xasilooni iyo horumar. Waxaana xidhitaanka bandhiggani kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha qorsheynta isgaarsiinta, safiirka cusub ee dalka Kenya, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, madaxda hay'adda xigma, aqoonyahan, siyaasiyiin. Ugu horreyn waxaa madashi ka hadlay mudane Maxamed Jaamac Madar, gudoomiyaha bandhigga buugaagta Borama Book Fair. Waxaana uu u mahad celiyay cid kasta oo ka qayb qaadatay bandhiggani. Waxaan anigu u kacayoon inaan u mahadnaqo wafdiga noo yimiday. Waxaan kaloon doonay inuu mahadnaqo dadka ina dhegaysanaya ee kasoo qayb galay barnaamijkeena. Halqudhigga maanta wuxuu ahaa ama Borama Book Fair xasilooni iyo horumar, taasoo ay keentay dabcan waan garan karnaa geeska waxaa ka jira xasilooni daro fara badan. taasi markaa waxay noqotay innaguna inaynu ka hadlo wixii inaga qusay hadii la ilaahdo. Mudane Khaalid Jaamac Qodax, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland, mudane Cabdiweli Cabdillaahi Suufi iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland, mudane Cumar Cali Cabdillaahi oo hadalka iska daba qaatay ayaa bogaadiyay bandhigga buugaagta Borama Book Fair. Runtii sanadkan xasilooni iyo horumar iyo Borama oo lagu soo bandhigay madashan waagta waa wax isleh oo runtii farxad gelinaya qof kasta oo yimaada, farxad gelinaya qof kasta oo daafaha adduunka jooga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xidma Center for Research and Training Foundation oo runtii iyaguna saddexdaas sannaba hawshan waday oo aan mar keliya tana ka daalin. Way adag tahay mararka qaarkood in la joogteeyo barnaamijyada sidan u badan qiimaha leh oo runtii u baahan tacab, dhaqaale iyo dadaal fara badan oo arkaysaan aqoonyahanka iyo dadka faraha badan ee adduunka inooga yimid ama Soomaaliland oo kelimi xiisaha ay u hayaan. Marka iyaga waan ku ammaanayaa dadaalka ay geliyeen runtii waa mid u gelaya miisaanka xasanaadka. Hambal ayaan leeyahay qabanqaabiyaasha iyo dhammaan cid kastoo kasoo qayb gashay kolleyga weynwada. Qayb ka midi waa buugaag la qoray, qaybna waa qayb ka mid akademiga sida la idhaahda aqoonyahanka ama waxa la idhaha musaqaf oo qofka in badan adduunka ka akhriyey fiil gaarna yaqaan, laakiin meel fiil walbana aqoon u leh oo kaasay marka waa kaasay dhiirigelinaysaa Book Fair. Waxyaabaha ka mikin waxaa ka mid ah in bulshadu ay maaragtay isku xidhanto, gobollada la isaga yimaado, la kala qaato khibradaha, waana waxyaabaha ay keenayso maaragtay civilization iyo madaniyadda inaan ku jirno. Marka ilaahay nagu wado kolleyga dadaali waxa weeye halkaas aan kasoo doonaa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka hore waxaa sharafiya inaan kasoo qayb galo xafladda xiritaanka bandhigga buugta Borama. Waa laba istaree bandhiggu, doodii iyo buugtii la soo bandhigiyey gabayadii aragtidii muxuu ahaa siyaasiyiinta, aragtidii aqoonyahanka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhow waxaan mahadcelinayaa Xigma Foundation oo soo abaabushay iyo cid walbo qayb ka qaadatay ama buug soo akhriday oo soo bandhigtay ama mid ay leedahay keentay ama doodihii qayb ka ahay. Waxaan mahadcelinayaa cid walba oo waqtigeeda u soo hurtay in dadaalka ay tibaado oo ay ka faa'iidaysato oo aragtideedii mustaqbalkana ay wax ka bedesho. Waxaan aaminsannahay ummad muslimaan nahay horumarkeedu loo gaaro uu ku jiraa iqra inaan wixii hore ee ummadaha kale qoreen horteen ama hadduu qoreen akhrino. Qalbku waa waxa keena waxa ku jira maskaxdaada aragti iyo hiigsi iyo qorshe u bedelayaan muxuu ahaa fal iyo ficil. Marka bandhigga buugaagta wuxuu sheegayaa inaynu nahay ummad akhriskii soo dhaaftay, laakiin haddana aqoontii aynu kasbanay isku dayaysaa inay u beddesho qoraal si aynu u xalino mushkiladaha qofka haysta, mushkiladaha bulshada haysta. Sowdo Duubo waxaa shahaado sharafyo lagu maamuusay shakhsiyaadkii kaalinta lixaadee ka qayb qaatay muddadii uu socday bandhigga buugaagta, oo uu ka mid ahaa telefishinka CBA oo si live u gudbinayay muddadii uu socday bandhiggani. Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka CBA, Borama.
hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees tayo waa telesom.